وسيرك وزارة هرمونين تجديد كي جديد كي سومالي لان عبد الله يا بكر أيه واحد ودقري تقص وصاري إن أنا تقصيده كا وقشة قدهم بدلكا وكل قوشين قبلة دلكا هذا بقار كم إذا تقصلي عشة كشة قيست قدها مقالة هرجيسا أيه أريد تاسي عبشة كم وشيء تقصلي دنيا وبدن دنيرو وعاني با قدرن حكومة سومالي لان وقل ودين كي هاي مدحوين موسى بيح عبد يسيد وكله برلمان كي يحسبيه ذكران كا أيه وقوب باقي ناني أريد تاسي أي وحكة قبطان لان يردني أو أريد تاسي عبشة حقن كم وشيء ayaa waxa hadal doodi ka mid ahaa waxa ka hadlaya wareegtada dhinaca ka raran ee wasiirku ku dhawaaqay maalinta dhaweyd een taasi oo aan noo cuntumeynin anaga een wareegtadu sidii ay u dhignay dawaan wada dhageysanay een anigu waxaan deganay abaarsan deganay kaliyay baa la iga soo celiyay inaan anoo xafadeedii tagayay baarlamaanka Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo inta wax garadka ah waxaan ugu baaqaya arrigan inay wax ka qabtaan kuma yeelaya maanta in xaaskiisa uu umulayso uu abaarsa ka soo qaadi waayo kuma yeelaya ilmiisa xamusanayay inuu dhaqtarka uu la tagi waayo uu geyn waayo dhaqtarka waxaan leeyahay wasiirka kamaad fiirsan baan leeyahay arrinkan wax ka soconayana maaha mana yeelayno waxaan leenahay shirkadaha aad u xidhina sida horeba loo sheegay waxaan leenahay yaanay soo dhaafi ka tarolada hadii laga qaadi waayo taa oo xayiraad laga qaadi waayo anaga waxaanu ka cabanaynaa wareegtada soo saaray oo ah noolaanina waxaan leenahay waxaan la hadlaynaa cabashadeeda uu gudbinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne waxaad noogu ballan qaadisay dhalinyarada oo laan ku ad ku gashay ololii aad ku gashay shaqaabuur baan dhalinyarada u sameynaya shaqaabuur baan madaxweyne kaas weyni waxaan maantana ka cabaynaa shaqadii aanu mar aanu haynay markii aanu ku dooraynay ayaan naga xidhay dowladdaadu naga xidhay oo wareegtada soo saaray wasiirka iyo jeedkii horumarinta Cabdillaahi Abukarna kale yiraahdaa wareegtadaas waxay saameysay madaxweyne 3000 oo qoys oo cunaha la qabtay oo la yidhaahay ka bixina dadkan waxay ka kooban yihiin gobolada dalka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan qof miyey ku xunsadaan naga soo qaadna ambalaas ma jiro tuulooyinkan miyey galay naga soo qaadna gaariga tukaankeena shidaalka yar ee dadku kareystaan ambalaas meeli male umusha islaanta foolata saqda dhaxaan u kacnaan ka soo qaadna qofkana garay ko una soo kolgaray oo soo qabso dhufana waxaan lagu yiri kan taror ka hargeysa ka bixina magaalada waa dogto konta shirkad baa loo sameystay ma waxaad naga joojinaysaa madaxweyne shaqo abuurkii aad noogu ballan qaaday ololaha markaad ku jirtay ma tii markii aanu ku dooranayno haynaba naga joojinaysaa waxaan ayaa afhayeenka tagaasida magaalada Hargeysa waxaan u sheegayaa wareegtada ka soo baxday wasiirka horumarinta iyo jidadkii gaadiidka waxaan leeyahay wasiir dadkani waa dad soo shaqo tagay maadaama loo xidhay kontaraad shirkada ah oo niman lacag leh ay dalka yimaadeen oo ay leeyihiin sahal iyo istaar iyo bar iyo kalbeed loo samaystay horta aan u qodobayn oran lahaa waxaan oran lahaa shirkadaha lacagta leh ee samaystay in la geeyo istabaha horta Hargeysa haddaan xidamiyiga waan la fasixin in la geeyo istab kasta inay shirkad kasta istaagto oo annaguna aanu kasoo qaadno una geyno oo inaga dhex saqayn magaalada Hargeysa tagaasiba u samaysteen marka annagu ma xaqiin doon maxaa lagu ogyahay waxa kale inoo ognahay wasiirku wuxuu ku magacaabay horumarinta jidadka waxaan ognahay gobolada markaad u baxayso iska daa kilometer mitir hal mitir oo dhameystiran in aanu lahayn wadada oo nadiif inaanu jirin oo wada gatay wasiir waxaan ku leenahay adigoo shaqadaadii gabay inaad dadka ku eedeyso shirkada gaar hadalkaagana waxaan anagu u aragnaa inay shirkada gaar dabada ka riixayaan waxa weeyeen cashuurtana waxa weeyeen cashuurna nalaguma dhaafo waxa weeyeen sida nolola xisaabto cidna loola xisaabto waxaan leenahay haddii shirkadaha maxaan ku raaday dabada ka riixaya arintaana waxa weeyeen waxaan ku eedeynaa inay shirkada dabada ka riixayaan waxaan leenahay wasiir ma hal shakhsi ama laba shakhsi ayaa 3000 oo qoys waxa weeyeen aad kooto uga xidhasaad waxa weeyeen bilacamal uga dhigaysaa cashuurta ugu badan ee wadooyinka lagu sameeyo ee weliba ta gobolada lagu sameeyo waa taanagana laga qaado waxna nalagama soo celiyo cuqdadna uma qabno waa dalkayagii ciddii doontaaba loogu sameeya ama wax loogu qabtay laakiin maanta in annaga dib haddana naloogu sii tacadiyo oo nala yidhaahdo ma baxaysaan oo dalkiinna u kala bixi maysaan taasi waa mid horta dee qofku dee cuno qabateen ku ah qof shaqsiya oo cashuur bixiyey oo doonaya inuu dalkiisa u kala gudbo oo gobol kastaba leh in la yidhaahdo bixi maysid sabab la'aan awgeed madaxweyne waxaan leenahay baaqa maanta dhalinyartaas ee laga joojiyay inay magaalada ka baxaan waa dhalinyartayadii dhalinyartayada waad xusuusataan inta ugu faraha badan inay tahriib ku dhimatay intii joogtay waddankana ina inta la xaniba la yidhaahdo dana gaara inta loo soo adeegsaday in la yidhaahdo waddanka kama baxaysan waxaan madaxweyne kama asmacayno anoo ku hadlaya afka shicibka Soomaaliland dadkii loo shaqeynayay rayidkaana aanu nahay dhalinyartayada in la caburiyo ana kuma ogolin madaxweyne baaqayaga maanta ay dhalinyartaasi ka hadlaysana waxaan leeyahay si degdeg ah uga soo jawaab baan leeyahay dowladani deegaanka waxay soo saartay shaqo joojin
هل كان هذا الشغور أيام سمينا أي شغل شو شو صارت أتبان وعبنا هاتون هاي تعسير ده هل كان أبارسو أكسو قادنا بمن خايته ينتقف أمور ويا بها قارن أبا هل كان هلا أكسو قادن أرك هسيت هو أرن وين دولتني دولة فرصته أرمي هاي كم غرس أيو تعسير سنة وده وش قصدي؟ وحوي أنت هسي ما أنت اللي يدي مش قصدي كرتانة سيدي دا كون أي قف إني والبا وتبان قف تبان قيس محله تبان قف وكا دب بيليو وكا بيليو محله كم مصاري وكم مصاري فيو مركل ما أنت اللي رادو إن كم بيحكي كرتان كنترول قصدي بلا عمل لقطان ده وحوي تولد يو وسير كن سو صاري وركت ده يوم الحوينا بوحنا فرنا إن ما مال بوحيا هل تدخل وحلا قدوني هل كي شقابور لقى سمين لهابا إمك سيدي دا كون قف محله قريب العمل لقطان حمسة كم حسين حمسة وو تلفيشة كعالمي جايستار تي في هرجيسة